وحانا يوح وين طبعا أنا كسوة شنبا لو تلي ومرتبة وحوين سكرة عانتين إلا عمك وحوين وقال كرلين ماذا حانا الله صلاحيا وامد كلو يدر وحوين سوكر ربا جرتو يقول لكن أنا فيلينو دي واحد لقولي تستورك وحوين روح لغا يكن قوي قرال كلا بدي كنا لبيتهم كشركة عرتيت شوتي لو كريت قرية وسمع القروضين كاها 4.5 كا دي وحو أقبال يا وحي لوقل لي برا دي قامدين يسوبو حستا شروط وحلقو صحر يهل صناعة شروط دين وحوين نمك السيدة وبوحو الله يبفرق وذو كتران منو ذا قاري كران صوبتا وحيا ينبو لبدك مو سدح تقميك عانتك وحيا وانا حتى قبل نقنين مارك الله يقو وحيا وصعبان ميت كلا نو يتمد يقر دحثو ذي عرين بعد اختار الله دذكر رسو مالا ناني كرانين عرين تاسو حوين دقمد الله سعرض رقب علي نمان شامع سياد ليرا أو سياد محمود كراد ليرا baa waxa weeyaan leey digmada la saarood marka laga yimaado waadani sidii artibaan ay dulbaantaan leey iyadoo taasi ay jirto nima baa jira bomba jeertay ay ku maama ay ku naareysaano ogaarka waxa weeyaan ay wada dhashay qodob jamacsiyadku isku kabayaan isku diraan oo laga dhex shaqeeyo qoladiina qoladi kale halkan kaga soo dirbaahays hoole waxa weeyo butla waxa weeyo marka lagu hayso dastuurka butlaan bal difaacay oo noogii jamacsiyad meel ka baxaan bilaynu dhimanka dad wax la dirsan jiray Soomaaliland anaga marka hore qoladan kale iska waa way 50-50 marba halkay wax ka xigan ayay wax weeyaan arinkooda laakiin qoladaasi rasmi ah Soomaaliland gudeeyo joogta qoladan jaamacadeed baa tan astooda noqotay siyaasintooda noqoto iyo degmadooda noqotaba ama deegaanada ayagu degan wulibna ka taajireeno ka taajireen wulibna aad oo markaa waqtiga wax yeesheen tiina iyagi waxa way weeyaan waxa leeyin wareeda kulaylkan la idin la soo galay magaaladii inay dhisateen lagu ciyaaray rigineen dhalinyaradii la laayay waxaanay ku dambeysay yani iyaga weeyabeyro xataa dadu fursato madaxweynaha sheeganayaan iyo maayeerka galabadu waa iyaga oo tusiba ugu yar faraadagii moqta ka degmadoodi la eego inay u dhaafan qoladii kale waxa weynay sayeen ee baar samanaalkan ay taageen waxa leeyin warana waa kana waa la dagaalano waa la dhigay in la dhimanay waxa ay gimeed idan siiba deeyeen baa waxa weyn madaxweynahan iyo waxana deys ku rartay mid kalena way jirtaa dhul baahantaas cashuur ayaa weli kuma aragtay arinta ajeebkeeda la cashuur bay dhaho qaadayna oo moogo im kaariga ku dhaado ku cashuuraya wareede cashuurta digi doonaysa waayta tiina way la yaabeen ila waan nimana weli go cashuurine tiina meesha way taala ee waxan dawladnimadu ma aha wax iska laab la ka ku timaadee waxa u baahantay waxa weyn dhiraan dhirin iyo dadku inay isfahmaan baasha meel dheer balaga xeer waxa weystaan waxa way sida Soomaaliland markii la iska noqonayso ashuurta lifteedii ma adagayd oo muqaalay imi kabra bulshada laga sameeyay booga waxyaalaha ku qaslo ay gabdhaha qaalayaa maqaladki maaniga ashuur ay suudii ashuur halka ma si taageen waqti tiina way la yaabeen mid kalena way jirtaayo iyaga waxa is guud markii hore ugu dhaxay dulbaanta guud baa is xukumaya iyagana way ka dhaadhicilaada sababta ay rag waligaa is xukumay ma ama kala dambeeyay marka nimanka horta taas haysta qoladii kale halkana way ku yaraadkeen dikada lahayo qoladii marjeerteeno demaradii waxa weyn ka caanka bay ka dheereeyeen iyo dastuurkii butlaan ayuu taageen maamul gaar ahna xildhibaanadani waxa uu ninkii sidirsan sanka intuu dalooliyo uu keensaday ku doonay waxa lagu cadaadinaya waxa weyn arintaa ay sameeyeen oo reed waxaad ka hortimaadeen doonistiidii wey iyo wixii lagu dhisay waxa weyn butlaan dowlad harteed ahayd marka qoladana waxa uga marna dikada way yar xeerataa marna way soo deysaa moogti oo marna alaabta way qaaliyeeyaan marna waxa weyn u jeediyaan iyagu say doonaan bay qoladana yeelayaan hoga amad arag waxa weyn la yiraahdo ciyaartoygu markuu doonayo garoonka inuu soo galo wala soo hafta bixiya yani wala daaliya qoladana wala jilcinaya si isku dhiiban ama oodan uu isku biyo shubtar ama Soomaaliland tagaan waa aragtida ka midaysan Puntland iyo Soomaaliya ba ama Soomaaliland tagaan Puntland ku biiran iyana in dhulka la dhigay weey qoladan kalena xagan kale fiil war dhig leeyahay kogaamay kooxeedkii guurguurtay la dagaalamayaan oo iyo luftu u dhifrimay kale ku jiraan isku soo wada duub nimankii maanta waxa la aan bay taageen waxa taayimka waxa weey wax laanta waxyaala ajeebka ee qurba joogta waxa weey mashaqi marqab lacagays kaga soo guriyay sanadkii dhaweeyeen arkayne dagaalamayay iyagina way daaleeno waaniga im kale ugu dhahaa lacag bixi de mar walba waxa weey mobil baan bixiyaa arkayne kaga uma miyaan bayagaan u shaqeeyaa baa noqonaysa mugtiday iyo waste baran tiina ma jirto dadkood wax ku soo xiyaan oo ay u keenaan oo aragtay ay uga dhigaan muuse inagu soo duuliyay waxa weey ciidankiis ee sanan baa inagu soo socota isoo balan baa soo duulisa
وهذه مرجع واحد من خربت شوكت أترى آه تقال بس وصل عينا كان رجع على خرشاتك وأني ولا وجهك أنت وقولي كان واحد على نعم على روحه شال على هذا يو نمك هو أحيانا عنك برتين ممكن تنهى ذل ذو في السنة لكن واحد لعم بيتاجي هنا واحد مهم وواحد وين إن إنك ما تحدث رأيك أنتو استراتيجية يبلان أي واحد وين ضدك قوة شهده حتى يمكن هذا الله بعراين واحد وين ده الله تقال ما أو أنت إنك بدون واحد وين يقلفتو دلسي كرسيو أكوين وحويان قرشك لله يمعطو I think so ولي وان وحاقب عايز بدل كوحويان إن حكومة دان وحويان وحوقت بادن بيسوه شقيسي ويداشي إن لبدلو تعصب عايز معطو تعصب وحويان سيدا يولا دير كرين سفر وقيدا قشو أما تاسنا آية آيان قبال لكن إمكاين لرا إن حكومة دان أكو عايز ورحكومة دان مره ريو حقيق بالله إذي لكن إمكا كو بدل كو عصوم ربعان حكومة عصوبة تنكدوان وفريشة وان دالانين وان مدفر بادن عن سوه شقين oo waxa weyn aan la oranay hebel hebel soo kishalay iska arreey magnaaysiin baan baa oo aan dee which which you go ka duwan marka horta nimanka waa nimanka xaaladda ku sugan marka aniga lafteedana waa iyo ma dhageysatay muslimo ma dhageysatay ninkan waxaa la yiraahdaa magacii ka siyaasiga ee Soomaaliland baa siyaasi ka dhigtay maxa siyaasi ma aha Soomaaliland baa ganacsato ka dhigtay weyn oo teras aanood oo ka jaamac siyaad magciisa waan jawaabay nin hortoni fi amba ninkaasi laakiin daw si fi ambu walaal badankii deberigu Soomaaliya ku jireen si fi ambu ninkaasi aha laakiin wuxuu lahaa wadada noo fura dhaqaale xumadii baad ma garatay sababtay wuxuu lahaa wadada Soomaaliya noo fura kaluun baan idin keenayna waxa si shubay ma ogtahay ninkaasi wuxuu ogyahay halkuu ka soo baxay oo production kii laga sii Soomaaliya lahayd buu kamidii dadka noor ah marka hala yaabina odaygu waxa way waxbu dareemo odaygu dambu doonaya waxa uu halkii soo raayay inuu ku noqdo wadadii uu soo maray inama garanay moogti aro waxa roola ninkaasi miyo burcays ka imaada mar hadii maxkamada burcaw iyo dhalid waxa oran mayse maxkamadii iyo dhalid laga soo daday wadii toogan bahar geysay argeysa waa wi qaar qanaacsatadoodii qaar baa halka iska jooga oo ka shaqeysta ba garanaysaayo aniga gurigay wixigay meed markan saka dhowr sakadood ka wareegay waa joogay mid yiraahdeen waa nin rubaanto farmasi farban barkiis kulli ma garanaysa marka kuwaas ay caay jireen ay maanta leeyeen bal war hargeysa wax ka soo habeeyo wax ka wadada hal la furo wax meeshii deen dhaqaal xumo waa isdilaysan moogta marka dhaqaal xumo keento shinay agabka ugu badan dhaxgeenu ka tagi jiray imka laakiin waxba hawayn ka islaama hayaan niyo hakeem inuu hadla maan waa isdilay be oo bal soo dhaw hakeem oo speaker way kuwe oo muslaas ah salaam ya khair qali iyo landriski xalaasha inaan halkan ku arko noo amki soo daydi joogta garanse waahin xil hore weyn imi shan tiiba noqonaysa ilaa tan weyn dhigaysani dirilay afar tiiba ku kacay wan in waxa laga hadlayaan journalist magan tan dhigaysani waxaan soo qosay labo qodo cleaner aad ma dooneynaan inaan ku sii dheerahay salaadii aan dhaw noo nikan boogan mid oran lahayo horta iyo wax moodi mooga inuu intan ka xogagaalsan yahay 25 August wixii dhacay yani dadka Soomaaliland marka laga tago dadkan caadiga ah ee sande publica qof kasto yani qof ama dowlad ahaado ama mucaarid ahaado xiriir la leh uu ogyahay wixii dhacay madoonina horta wixii dhacay laga sheekeyo qof aad bad meel bay u qaaday laakiin hadan ku yara dul mar moogu Faisal iyo Ciro salaam walaalowdi mucaaradka warag labadii hay'ad inay xukuumada la xisaabtamaan maxay ilaa maanta soo bandhigi waayeen luqad aynu fahmeyno oo ah salaan ciidanka rasaasi ma ka gooday logistic baan jirin ciidanka waa la raray yani aduu fiil de saaso kalo ku iman kara mas'uuliyad dara iyo maxay uu soo bandhigi waayay wax xaqiiqta waxay ogeyeen wixii dhacay inaan dhacan iska qariyo ma boqolkiiba yahay xukuumadu mas'uulki ugu sareeyahay khilaafaadka jira inay dhameeyso waa run taawin oran kana inuu ku eedin kana in khilaaf intaas oo dhan soo saaray laakiin wixii dhacay waa boqolkii boqol mas'uuliyadeeda cid la yaan inaan halkan saaray because ilaa xilligan xukuumadu ma la leeyahay lama saarin laakiin dadka xaqiiqda og cidii ay saareen way ognahay Faisal Cali Waraabi anuu inaan u dhawdo xiriir leedahay moode wad wareysan kartaa oo weydiin kartaa Faisal Cali Waraabi anuu shakhsiyan waan kulanay damkeen qalin jabintaydii mig shaadada ragii ma xaflad jaadu naga soo qayb galay waan su'aalo waan weydiiyay wan wad wad waraysan kara Faisal Cali Waraabi
حقيقة هو أوكي مرقونا مو لذي حكومة ويدية ونقصوا قام يعني ما كم عارضكو حي وشي وش شيء كيم وين حتى تشانس بيبوا هاي ذي كوا ولا يعني حقيقة واحد توحيد عاي سمال أرضه توكود المسؤول حكومة دوارون إذا قرن كه قامس إذا مسؤول كي جو سريع مسؤول إذا قاعدة نسا محي هذا مسؤوليته هوين لكن واحد عاي أرتب ما دوني نقصين أوضاع لكن بض ودي رب عارك كرتا هذا ضد كعج وراي سنة كوجدو طلبات واحد مودانيو إن هذا السيستم أرتب موجو أنا مدمن كوت حاجة رأيوا وارتوارون ورد الله عايز حكومة دا. أنا قف قدو حكومة دا الله عايز ما هي يعني قف إن سمال مكسرين هو شيء دا يو حفلهم كمان نرانو أما ما نعنا أما ما بلاك راينو لكن حقيقة أنا إنت عصرنا واحد كادريمي وحنا كون كلام حاجة يعني ما كان مودني تاجر سنة هي حاجة واحد كام وقت يعني إن سمال نمدو كارد أبتهاي أو مركز دا واحد كادشة واحد سمال أودنا حكومة الله يعينس يا دم عاد برد الله يعينس لكن أرين تمرت مربع شرطة دون سمتال اسمها ليبا سمتال سال الله أحفا هايت ودقع صيف الوارا تشيبا دمد كيريا حيسي وي شرطي ما كل إيدي وحي كوكو سوي يوين وحسا ودن كو هاوين أغناي لكن وحاسو كلين أكود عدم عدم ينكاسو كلين أكود عدم وقد نين مقران سايا غالو دالي يارو ودن كيس بيد اللي دونيا تاي طب نادا نو عاسو كلين أكود عدا يعني واحد توسا qofka bilaankuna wax warba way ku kasurto waan arimba midon koordinaya arintan doorashooyinka iyo Faisal Cali Waraabi madaxweyne ortan iyo Faisal Cali Waraabi shalay in la yiraahdo waa nin waalan markuu ilaa wadanka uu baabay ka kacay doorasho xaraanahay Faisal Maxamed Muuse Biixiyo bridge ka sameeyay berberiyo iyo gibile iyo dad halka maamul nin walba tiisu maamulaya oo Hargeysa saa loo kala degay ogni uu dhaafin arin qabiil baahay dad يعني إن النوع عالم بعثها يو وحين لقلها هذا وين أقولي هذا أرتم على عندي بدأ شو شوكتها تدخل أكل كويوجي ما أنت إن اللي رواني قرن أقوله ومتحميني اللي حاد ألاص هذا علينا يبر يقلبه نذكره عسي يعني في الكيس ما كانت يعني أكشن يو في سجل عارف توني فا فايف أقص واحد عاي دريس واحد عاي واحد تجي شيء داره نكل مسؤول لا كل مين لا قلقتك وسيرة جحاس أو تجي لحلي قبل شرط ولا معارض أو وطنية ولا كل ميو مدحينه وقامل إلى حلقة منتجين تكلم ميد من كل شيء يوحو نكهم مدحينه كنا قرنا يا فيصل على ورامي دريس كي أرتان كل شيء ما أنت أوقاتي وحو لقي مالتي إمي ويوغا لا ساحي بلو إلا دماء نوحو فوق الوحا ولي وحوغا يعني إشيس كي إمي ويو هلقا ساعبينينا كلا شاركو هاي لغات كلكو هالنيا فيصل على ورامي ميد كليو مدحينه كنا قرنا أرتينا لوكال سند أرشق إيسو أرت سعيد من مغليو يا مسلم تاجر بدن فيك أشرا بقول كيف أمي يعني تاجر بسيب بديه بروح كلي قف كان ما قبيل كحالي ما ده تاجر عشان إلا يا دارشون كيارين أوجين حس بكستا أوليس واحد دتك سوا صار إلا بيا كوكين يا صباحا حافظ كسر يسوق ثلا ولا قص صباحا دارشة دي بعدي ما شفته ما كان لأنه واحد قص عنا ما مبدأ يو بريسبلس يو حكم شقينا نقول بحوا هذا يعني كيسة إنا بي إنا محافظ على الوراء أنا هالكل مالك قرر موجو مالك قرر والله إنا موجي محاينا بمحافظ على الوراء سيد كل يوم مدحونا كنا قنيع ويسقوا إنا بيح سبونسر كريا سيد سبونسر كريا سو حسب الحاكم كيا وننكشر حي ونم عارض كرايا مايا ويسقوا إنا بيح ونص صار شرحين ونوجني ديجاني دي سا بقول كيو بقول وضني ولا جسوه كذا فايسال على وعد سيدي كليل لغو دارانيو إنا بيحيوزو تاقنو أولالاين يو حاليا ومالاين إنا تاقد سكيهليو فايسال وادا يغو هيلي يا صاحل وكيهلي قبيلي وكيهلي هرقيسي وكيهلي بدا يعني بد كميدا داد كان لكن وحس بدل كيانو أو مدحيني كاريقة كميهليو سيدي كليو كيهليا وإنا بيحي وان شرحنين إنا بيحيو شرح أكتنا أسولو وانسو صور شرح وكاو إن سلاميا waxaan u baahanahay wax badan inaan ogaano hadalka muslimiina hada hadal waxaan ay moodi wa tiri no marka la arko yaani munaafiqada meesha ka saartay dadka jiibii dad badan waxa mucaaradka oo yaani in xilal ka yimid baad moodo ay waxaan ogaaday xaqiiqtina inay xiriir balal ahayn xisbiga taageerayaan wana waxa gudaha wadanka ka dhacay joogin marka mid kalena way jirtaayo marka la eego babilishan ka ma dadka statistics-ka dadka jooga twitter-ka Soomaaliland يعني حتى لما شيء يكره والله يجنور كان كواحد ما هو سيرو بين سيرو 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 ما كلا يجوا فيسبوك يا ملا كلام مكانه هالكم حاولوا شو قاون وحي سمالة وطن يعني يا فقش أو تيم كأنه مركز لسكو هذا دراو مركز لا معاد لسكو كأنه دراو والله مركز عندنا عود ريدي إنه واحد نجا وبدر ما شفته
لكن ما قالوا كليرو تشي دد باجرتا سومالا اسبدل اسبدل كاجا كينيو عدني سبيسو حمر لا قفرو بقول كيو بقول سومالا لو غدمينيو موسى كسو عايو اسكو هايستا شرف يعني اني تد احد حاديين دد اقول لي انت ولا هذا لو فرين عدنا مدحينو يقرن كو وخا لو اريينيو كليي بقول كيو بقول اي تاي فعل سميما ان سومالا هي وينوش ولي امك سومالا انت وخا لا تغو ري شيخ سعادن يا او والله وخا كلي لو يرين وما انت سو ادو نكاس معارضكي ومدحيني هي ان سداس لمي لو سارن لها موديين يعني سومالا انت تيدي لا قادي ما وان سلام يا اي لكن وا وون مسلم نو صوت واتاس لو كل كان دد حاجه جوغاد بي يرين وانا ارين انت بدن مارك سومالا او تاغير يعني مك افكيد كو ادلي مو ان انت كلا وخا كادلي وقتان iskada ina ka hadashay waxaan local key oo li soo waxaan local key oo li soo maxkima maxaa tii muslim oo aan ku waxay tii waxay ka hadlayaan dadka halkan jooga waxaan dalkii oo li soo ma waaw boqol kiiba boqol ilaahbigo inaan yani hataana qof aadad walo kala dad hada hirgisa saay oo dhex lugayso meero shaal ugu cabo kafe fariisato hada inaan lis ugiin ba hata ila lisumi no maalbi hata waxaan arkay in garasmo yani ma wax jirta soomkii ka soo jeeto kafeeyn oo dad masuuliyiin dawladda ka jooga ka tirsan iyo macaan wax walba dad badan bulshada badan soo faristan midka karbaalada maalbi ma fariid tonki mala oni dad hata maxkamada ka shaqeynay wallahi been ku sheegin oo reer Soomaaliya waxay maalintii socotay ilhaan lagu qeyliyay maxay ambassador wasiirka arrimaha dibadda ku xigeen kroodi ay tweetka ka qortay yani ay falanqeynaya marka wuxuu kula talinay dad kale asxaabtiisa isaguna imko sameeyay Twitter wani mas'uul weyn wax ka wanta sara uu kula talinay Twitter sameeystaan Soomaaliland imka halkan halka ka shidan tahay baa la dagaalku weyn ka socdaa oo Twitter yeen waxa asagoo la jeclaysanaysa gaad dadka xataa mas'uuliyiinta warba ka hayeen Twitter ka kale ku sheegsa mid ba jirta markii dhacay dagaalkii yuhuudda ee Israa'iil qasab ku wadan duulankan xadaafka nimankan waxaan ognahay Benz gas ninka la yiraahdo iyo Netanyahu si uu kala horjeedaan nimanka yaani doorasho shan jeer isku xigtay imka ka dhacay hal doorasho uu guuleystay la qayb dhinacna markasta way dowlad isku dhafa sanad markii joogtaadan intay burburto doorasho la galeen maanta waxa kimidaysiin duulan bal aanu soo qaaday yaani waa Israa'iil jiritaankii baa halis lagu yeeyay xukuumad isku dhafay samaysteen mid kastaabo muxuu qabanaya maxay shir jiraa oo gaar oo ka madax banaan kan kale khilaafka oo galku gaarsiinay wargeyskan hearts leeraas ayaa tiraba dhowr saddex jeer fashiliyay yani halku gaarsiinay khilaaf ee haddii dagaalku istaagnayn dhamaatay saayil oo nu Benjamin Netanyahu dib loo arkin xukuumadana dib loo arkin oo Israa'iil jiritaankiigiiba uu halis ku yahay inaga nimanka moogu 24 waxna caayadeeno xukuumada indusha ka saareyno laba mid oo ku soo qaaday dagaalka markii uu bilowday wax yiraahdeen kuma jirno hataa markii laga yimaado xisbiga maxay inta odayaal dhaqan oo masuuliyiin oo sharaf loo diday in ixtiraam naga mudane inta haleen biiraadan duulaan ka dhan ah wax la wadaa yani dad dhulbahaanta aanu kuma jirno noore hebeli reebala waxa dhacday in xisb uu leeyahay luqadda ku haleen deen ogeyn tiimka inta ay wan ogeyn waxa dhacday oo taa ku xigtay in khaliif inu ina khalifinto sugo fahad yasiin jooga turkiga inuu halka ka soo alu bbc uga waramay wuxuu ku hadlay ma ogeyn hargeysa iyo inta madaxweyne ala kulmus ka dhigeen in waxay dacada markuu laas aanu tagay luqada ku hadlay hatta isagoo bareereeyo dagaalka galay in cidna ka qarsoonayn oo ay nimankeen wadana xagan xirsiinto hadlay u yiri maanta waxay hadalaysaa xukuumadii ka dhigatay baalki amal ninka maxaa ina khalifa abdumi baaraman qof qadana wali si aqdoomi hada waan ka tagay bareere baalkii ku biiray ay inagu yidhin waxaan ogeyn markii imi qabar jaaro tv oo sultanka guud hadlay tarshadeen shirki ay qabsadeen qoanka ku gaarin Soomaaliya la difaaco habar jaal la deegaamadeedii la gubayo xirsi codki uu soo diray watii la baahiyay Soomaad kombilin sidii ina khaliifuun boqolkii boqol Soomaaliya aaminsaneen hadal kisa meel uu xuq Soomaaliland iyo anagu markaan nimaadna dadka anaga soo diinayna oo yaani Soomaalina ku hadlayo hadalkiisii boqolkiiba oo dawad dhigistamaa malaynaya marka inaan inoo fashilka gudahayna inoo guud ahaan halkan dushka uga qaadan lahayn inaan maanta qaybino dhacidan baa kamsi ciidan baana waa arin madon inoo xidhi aradu waan salaam iyo akhyaar qaliyati dhamaan waan maasantay hakimo waxa afraban baad tiraday some of it true some of no opinion weeyaan opinion kana de
وليد دوني ذا ميرل 100% لقوم بذوبي ما بتشتبه وخلطة أو فاونديشن كبدت سوي بليان في لاون أو أفق الله وضع ولا لا ولا ولا أبينيون كيو كلا كدي كدي سنجاي دمركا حياة فربضن باشيكتي لكن تانا ترادي يدو موسى حوية عرويس سوشر حين ويلادو حوية فيصل بار وتناسولي أرتا تاسي I don't think it will happen لكن أبدأ بيدعي لهد أب موسى فيصل بابا وكله موسى أو 2017 كيف سأسوي سمي سأقول في تركيز ها هدو أبال كيف سأعلي وادي وحكو ترى ما تكتبع سأقول في تركيز سأبال كاو سمي تنك على أيضا كنا you can't أنا opinion كي يروح ويان you can't analyze game كمركو content برسع ذو analysis كمركو كرو أمدو حكو فشلن تي سرتون كي دينا وحبو جام واي waxa ku fashilantay xukuumad ahaan inay ka hortago weeydi two things we had dagaalku oo aan dhicinba ayaa la yiraahday dagaal baan qaadayna jigjiga baa la yiraahday dagaal baan qaadayna waan ka sifaynaynaa Somaliland mission action ka ugu horeeyay waxa weeyaan sirdoonku muxuu ogaan waayay arintaas inay dhacayso because sirdoonku waa shaqadoodu waa intaas inta lacag lagu siiyo waxa weeyaan inay sirta cadawga Somaliland soo gaadaan talabaad maxaa looga hortagi waayay meeshaas waxa ay markii la yiraahdo sidaas la sameynaya deen high threat security la geliyo baahad tan saddexaadna waxa weeye ciidanka 500 baas iyo technicodoodi wada wata waa soo galay marka fashilku that is where it comes from baash complicated bay noqotay markii dambe 100 waxba dhacay oo wax weyn meesha fashilanto ee Muuse marka laga tagay xukuumadda laga tago 100 qof baa ka kala shaqeeyay ninkii baarlamaanka fudiyeeyay baa ka shaqeynayo baarlamaanka istaamkiisa isticmaalay ee 100 wuxuu kala waa meesha wada yimaaday ee laakiin aniga xukuumadahan hadda waxa weeye ninka imika Faisal madaxweyne noqdo oo u ciidimka madaxweyne noqdo oo waxa weeye arigaabo kaba soo qaada la soo weeraro ee maxaad ogaan lahayd ba markaa waa su'aashu noqday sirtoonka gimee yaani dawladda han sirtoonka lacagta siinaysay in weerar la soo qaadayo maxaad ogaan weeyday halkaas aw failure ka bilaabmaya inta failure ka gashay in weyn markiiba leeriyo weeyaan tan waa wana loo sii sheegay in meeshan dagaal ka soo socdo waa wana loo sii sheegay 1 month ka hor baan loo sii sheegay leeyahay Soomaalila waa in halka laga waa in halka laga safeeyo markaas fashilku inuu ku yimaaday waxa weeye in la dayacay oo serious loo qaadan waayay the main capacity ee jirin laakiin waa fashil uu weeyay halka markii dambena arintii way weynaatay imkana 100 qof baa soo kala galay imkana meeshii waxa weeye an independent investigation ee dadu ayaan anagu rabaa waa independent investigation waxa xaq u qulay intaas oo qof oo maanta agoon ciyaalkoodi noqdeen yaani intaas oo ciyaal oo agoon maanta ciidanka qaranka ku jira in independent investigation dadu waxa dunida oo dhan marka wax fashilanto independent investigation baa bilaabmay automatically dunida oo dhan halkan yare waxa weeye maali yani mooyani ya dalalka afrikaanka malaa mooyana maali yani mooyani hadda wax hadda safaarad la weeraro wax ka dhacaan maxay tan u dhacday ya kam suula maxay sidee u dhacday why happened independent investigation why it dhacdo ya marka qof walba iyadooba laga tagoba qof walba waxba aan difaacinin baa taageero ugu yaraan in investigation mission ka dhacdo muntaasum baa raayida waxba la difaacinayn ba qof walba taageero dadka xaqay ciyaalka agoomaha noqda wada noqday xaqoodu minimum wax weeyaan inay ogaadaan investigation waxa ka dhacay taas ay ugu yaraan kugu xaq leeyeen marka taa cid walba taageero tabaan runa marka inta markan ka gudbo maxaa la taageerayo boogu boodda la taageerayo waa si wanaagsan la taageero may ciid ma aha meena investigation baan ka hadlayaa yani wixii dhacay bariga Sool in investigation ka dhaco ha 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 ayna baaris madax banaan ha ha
باريس ما قال لي إن لبارو نيو هاي لكن مس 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 لنا هالكلمة باري موجود هنا وقت ما أنا بوحي دعي بقول كيو بقوله عد أو قرن بالحياة وعند دت كان لو ذا جد أوسا دوني سوا سام بالين لا دت كان ما شيء ها ها مين حكيمو إيك مين وحن قال لي دلال كان قربان تشوفنو وحدي على public investigation بعد يعني وحي دولة دو قعمت كوهيستان ما وح ده حسبية معارك قعمت كوهيستان ما ووح publicly ما قرانيسا investigation لسمعينا يقول لي اي report كمبال سوقت بي تاسار ربعنو يعني public investigation دعوه دادكونا اي وده اوغادان إن اي فانتموني بوال السمي investigation كبابلك منو قرن يوغو عان كوال اسكورا عاي اذيكا فايسلوه اوغي ورايسو waxa loo ogaaday Soomaaliya yani in dib ka weyn u keenayso tiin dhacay to ka weyn u keenayso hadii la siraado arinkan ku qaado yani cidii geysatay oo inta xariiq la bilaabo oo dad la yani in tii ka daran keenaysa la ogaaday taasana la isku raacay ina ogtaan moonyo hay laakiin waadi musaad ku ogtaan may moogo moogo laakiin xakiimo waa saas sheegtay waa run weeye waa ognay moogo laakiin waxa jirtaa in moogo eeg waxa soo simanaysa oo isla xisaabta سلا حسابتن كيا سمينا يا دن وحويين كو اكتسوشس سلا حسابتن ما شعب كان سمينا ها واي سمينا يعني سيدي لكن سمينا انت دايركت وما سمينا دايركت وما سمينا ان دايركت كو مخن قونيا اللي معنا ده سو دورتينا غلها جوغي شرعه دجينتا كواسا وحوين هاي دين ايو حساب طبعا والدستور كنا اودو سي هاي قدامي فانت انت وحن كسوينا اللي معنا ده غلها سياسي انا ولا بحي ان ارمانا ده ان سويدين ان ايو سويديان way kula xisaabtamaan nin wal oo wax weyn institution khuseeyo relator ku ah masuulka laakiin taa tii ma hayno dibka jira taas marka waxa ka marna TikToks ka soo duubaya marna la wax weyn reerkayga loo jeeda xogaa marka wax weyn waxuu gacanta ku hayo tooshka lagu qabto reerkiina isagoo indala oo maqiiqan oo jaran oo dhagala buu ku soo galaya inankayga loo jeeda anaga noocu oo maxaad ku qabtaan tanoosha geena ka waxad ku qabtan muxuu faa'iideeyay BMI-du ka caawiya leed BMI-du ka caawiya baayina miyuu wax weeyaan u geeya xukuumadda ama dawladda dhexe may hadda waxa ku qabtan war reerni ma uun marka waa tii aad sheegtay wax weeyaan tribalism policy weeyaan oo wariyaha sameeyay hay muslimo investigation ama anagaano waxa uu maalnay yani goorma la sameeyay investigation sokii guddiga uu saaray madaxweynuhu maalintii wax weyn uu hadlay walla sameey laakiin ha guddi dawaan ma eeg walla sameey laakiin waxaan gudigeeso waxaan hamoodina eeg dad ba jira oo idaan idinku aydaan u gar muwaadiniina oo wax bartay oo qaar kood mystery-ed ah oo baxay oo ciidanka hata wax weyn looma ogolaan ciidanka laakiin dadkii deegaamada iyo dabcan khasaaro intu leeka waxa soo dhaliyay sidoodo baxay oo macallimiinta jaamacada ka socday kuwaasi waxa weyn lagu wada hadlay ee xukuumadda ama dawladda ku wada hadlay lama oga laakiin wada hadlay xogtan way soo qaateen aqadama fad dad xisaabtamay dalka joogtay iskama joogan dadku de hadda qofka wax weyn laguma xir kar maxaa soo baadhay xogti way keensadeen way soo baadheen iyaga ka soo shaqaysatay way isku daba rideen survey bay sameeyeen questionnaire-ooda bay diyaarsadeen hawlahoodii bay galeen halkaas waxa weyn wixii xog ay soo heleen de hatta waxay noqotay kuwii gudiyay xukuumadu ay saartay lagu caawiyo laakiin waxa loo eegay disadvantage advantage labada sala kala doorto marka hadii wax weyn moogo tan la inoo soo bandhigay waxa la inoo soo bandhigay 2012 kii dalka waxa ka dhacay waxay madaxdeenu sameysay baa wax weyn integration policy wax weyn yimid iyo wax weyn kursiga qaramada madowe la saaxay iyo credit-gii Soomaaliya loo yeelay waxaas oo dhan baa la inoo soo bandhigay hadii wax weyn sida daacad la inoo yahay oo la inoo soo bandhigay tanina wax weyn waxay daba socotaan waa taa weeyaan laakiin muhiimadu wax weyn dadku inay baraarugaan oo xisaabtamaan kaliya waxa ku argoosan karaan oo ay ku ciilbixi karaan waa codkooda codkooda ugu heeliyaan kayay ka turjumayeen ka adeeganay wadeegay taas oo ilaalinaya qarnimadooda iyo qabkooda wayse ahaanayn tani waliba adeerkii tunkaas ka istaanay dhibi uma haysan waska sidanaya adeerkay farriidii waa geesi oo jeed dasmanaan u qorayay codka markii gaadhay isagu mantala ugu siinaya codii hor istaagsay jirtaa marka hadii la kala doonay wax la saxo simbali wax way wala wada arkay sida wax loo saxayo laakiin dadkeenu qariska tuur iyo jaris wax warnimay wada taasina wax way xukuma hagaagayaan iyo mid ku taag iyo ku xumeeyo waa wax xukuma hagaagayaan marka qaarba wax weeyaan kuwa haysta xataa dad wax saxa soo gudbiseen adbeen sheegayso
مو كله تقال ما يا مركا إنه لكن ده رونت كده علمينه حكيمه والكان مو كقرن لاده ومو كوارن من تقال بدن بوهايو شيت بدن حبنت تقال بدن هذا أنا وحوي أنا كيوري سنة أركيت تقال بوك شرو هاد وحوي قري سيئ تيم بي سيئ وحوي يعني سمال لانتين انا قاد وحوين وغفر عادك انتو بضل نايساك تشينا سعر كورما انو تيم كايسيين ان كلاوي صاحبيني وذا سعودين باناك يوغو سيرين ايو مربا قل صوفران ايو مربا انا سمالوين انتو وحوين احجوغو عريق يبليكوما كلاوحي وضاك وسمال لانتو وحوين وحان كنتم قف كارين بيسكوير ايرين ايو ماشان مكفر بضاتي عبد الله واسع عمدرش هتستكتبني سمال لان ادو قوتك سامالا وقف kaano imid moogo xararka waxa weeyaan ay isbaxsanayaan qolo xareedda qolada la siiray habeen imid ba soo yar eega moogtoor marka mar hadli jirin wan host ma keega jir ol moogo halkan badhamada la baxayo le seen loo oran kara tan moor ay sawa saaxiibkiin waxa weyn imkiina laba joogay meesha uu ka yar baxan maleenaya isna uu joogo yatiim kale oo iyaguna waxay 100 100 ka soo saarayo hadhow de looga yaray classki kale waxa weyn space kale u sugay hadhow lagu la xisaabtamay lagu dhaya ki moogad gashay adigu wanted bat space the muscle glimmered kana u leeyaa ki kala duureeyay space the muscle glimmered waxaan ugu cadaw laa soo furato markii damana dadii quluga hal galo odayga halka ay wax u baydo wadani iyo supporterski iyo qoladii wax xarro dad wax kamid ay ragii wax weeyaan dhiqada aan kasoo badbaadiyay buu kamid ay markii damiska nafisay marka moogo im kara walayna soo raacay hadana sidii gaar abdhan dhaw arrin rag badan oo yaa ay jiray muqto muslimka yaa markii dambo xogaa isku geystay toost marka kumeel gaar aanu noqon baaye waxa weeyaan hawshaada wadanaysa inaguna waxa weeyaan soo dhigmayna faisal weyn ama urubaha ku sheegana ma meel kale hawlo imaadaan siida ay waxaysan u baleen nawcadu ma nidi ka baana xun iyo wagiin waxan galad ka alsan hawshiina wad dadku iska dhageysanayna dadku la dhageystaan mideeda kale moogo aanu mid baan sameeyaa moogo mid baan sameeyaa bakaaga baxayaa aroo markaan arkay space ku inaan wax weyn macna buuran aan u sameeyin dadka waxa kaliya ka xaraaqo wadhigis waa softi aad bay dadka u fududi gibi gabeen tan moolka meel ku tuuraan deelan waa ka way figureys furane in moo hawlaha kala iska qabsada baanta oo dhan hardur yamaar haday doonaan muslimta aguran muslimka ku jooga de ma muslimka la hadlay ku jooga waa de magna jooga oo la jooga une markaa aniga hore waa oo gora wanda duuxaysi wanda dhageysanaysi isagoo hadhow waxaad arkaysaa markaad meelahaas ku aragtaan arwa kula kaftamaya kaftankaasi waxba kama jiraan raalgelin booda moogta halaga yaabo xoogaa inuu ku sawir shishida adigoo doohosta iska fadhiyo aanu u jeedinba marka inagu waxa weyn fahansanaa weyn la soconaa xakiimna waa nin reer geysa kowdhaan baan moodayna qurbajoog baan mooday iska si wallaahi iyo wuxuu soo qorqoreen moodi jiray nin reer geysa wallaahi istaxaawar maqlay moogta marka haddii wax weeyaan waxa dalkii yaalay waxa halkan yaalay oo kala duwan yihiin dagaalka halkan naga socdan waa loog yahay dad farabadan aan waxan ka reer geeso imka soo galay baan arkay waxaan si toos ah u garanayo oo wax soo qoray imki spaceda ku cusub oo marka la dhaado waxa weeyaan Soomaaliland balaga hadlay oo dhayn koonfurta Soomaaliya u kaadi astaghfir la dhalka wad ku qaldantay koonfurta oran ya Soomaaliya de Soomaaliland bay noqonay oo arabka loo toosinayo markaan iyo inagu waxaan ku dadaalnaa moogo tiimka waxa weeyaan hadii la wadalo ogolaado aragtida siyaasiga qaba iyo muwaadiniinta raalaan ku xad gudbin hadaw ma tahay Muuse mar ay madama ma tahay Muuse iyo Cabdiraxmaan iyo ay noqonayso Faisal doorashaduna tumid xatooyo la galayo tee waxaan taaganayna oo qodobkaas uun ku adkeysanayna waan ognahay Faisal xul maaha laakiin xal baan aragnaa xal erka chaasoo dumiyan kuwalkan jooga qurbo joogta meega codeynaya dad baa jooga dalka gudihiisa jooga codeynaya oo iyagu waxba ka dhex kaluumaysanayaan ogeyn laakiin si luqadda kaliya fahmaya waxa weeye adigoo aan iskuleyn oo aan xanaaqin oo aan wax weyn wax kala la iman ifan xataa dadka qurada Muuse taageerta oo de Muuse de muwaadin baan ahay caweyan xaq u leeyahay taageerinaan taagin bacid hor istaagisa jirta laakiin yaan lagu cabsi gelin Muuse taageerta Faisal baad u baydhay ya Muuse laftiisan taageersan u dhay simbol ma ay sameeyka ba ma ay kicha soo dumeyn Muuse qofka waxa weeyaan taageer madiintu ka baxay miyaan madaxweynaha dalka weyn madaxweynaha ka ahayn
يعني سومالان ولا صوتورن آه. لكن دليله لا يدعي الدفاع سامن شرطيسي حكومتيس دليله لا يهين خلاص فربضان بيكالين والله تلمامي أنك تلمامي نطق خلونا ما تلمامي لكن إن تدخل الوحن شيميو لسكو دارين الوحن مسي ولي بدد مساكينة تد مساكينة وقلب الدعاء وشمنتو وانا دون نسوق الكرين حميل نكرين على كتيدك الدوين وشق اسكرق عروح ريحي وقل مدوك سوها الليا عندنا لكم كما مسين كريان لكن حقدو حويا إن قفك وحوي نكتيس لغو احترام أنا ورو احترامين أمركي كرباش كان نغطير لحكا شبينتنا دون نقانا إلهي وانا برا إن بدن بالك كل حالة ميتين قادت كانوا نقرر نغوف اللي بالك كدو لي يحلقو صعدو لكن مهمة وحوي يانون يضم مدن مدن لا يلعشان يو وحقو ذي ومتكوضر لحيا يدالك أي قرن كاتاي هذا هو إن لا آمني كرو أو لا قادن كرو لا أقبالي كرو أركتي دوران يساو ولك لا أركتي دومنان كرا صوبتا نداهم كينا كل سنة الدموكراسية قف هو حر إدكار ومحنا إدو الدونو دعا وحوين تاقيري سياسي هنا حافظ ما يوان نسو مهان لانا قف وليبو دليل كرا وانو تاقير كرا نيكا إنتا دي دا ساقع عرك الروبكوك ورموغو كوش علي ورها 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 سياس بيان هنا اسك جو جو دور شداسن بعد دايخن تيميكا تمر كتاد كان لقل دوراني دور شداسن بعد داي we will see runti we will see kulay baqafna de magaratay dad waa laga yaaba dad walaya in ay personal interest ugu jirto laakiin wax personal interest ugu ma jirto muslimno ma marayna personal interest ugu jirta ma jirto ta marka adduu cid kale qabtay aday wadan qabtay adduu kuma qabtay waa isku يعيد الدوق بصوت واح بيسنو انترستي قجرا مجردو مسلمين واح قجرا مجردو لكن يوانو ايديولوجي وان ديدين اي مسلمين وان كوشاقي political tribalism وليقيد باركم حلولين جردو واح ايديولوجي سوماليان كجردو مجردو لكن باشي مركم باري باري نستادي قريي رمتي وددان اي كوصواتو سوماليان واح قيران ويان وحوية والسيركل ويان سور وريقيسا خالكو نوحانو اركا ان ويدو صوبح دا او فايسلو صوبح ان هايورتا بارانيما دي دفاعيستي دي وحاس باعلقا يقردقو ان اي وحوي political tribalism كو هالكا كوشوك سنيو political tribalism كو نما رير هبل يو رير هبل يو رير هبل ما والسياسي تنتي سكا عركي او ملايين سكو بحيا او وحوي فكرة دا هاس فافيا ان اي حساب ريريد إنو مركا كوه فغلو حساب ريريد نو عكوه ليا إنو political tribalism دادقا أما إسكو قرد ديرو أما أو سيدان سمييو وحاسك سعودي سوماليلان مركا إن أي عنيقا دال كان يوحوي إنو عدو هر مرة يو إن أي باشا سيجوك سمتو أيام بهيما إنتا سنداد سوا سعودانا إنو حوي سياسي إنتا قفنا آنو كفكرين إنو aynu baasha ciyaaro ayaan aanu arkaa halku oo waxa weeye xeerarka dalkani ee way ku jirtaa Soomaaliland laakiin lama enforce kareeyo in waxa weeye gudiyo xeerad oo kale la sameeyo kale oo siyaasada no completely wa against weeyaan political tribalism weeyaan deegaanadu waxa weeye qofka duu deegan ex ka soo jeedo inuu shiro dantiisa ka shiro ilaahdo siyaasad kama hadlayo siyaasad kama shiri kartid laakiin waxaan ka hadlayaa inuu ilaado halkan ceel baan u baahan oo sidan ceelkan u dhisanayo halkan baa u baahan yani dawladdu waxaan aaminsan inay waxa dhig dhiri geliso way ku caawisaba yaa itiraado waxa weeye dad ceelka ku dhisanaysan halka anaguna 50% baan ka bixinna waxa weeye ama day inay ka wada bixiso dawaan ognahay in waa laga wada bixin kareen dalka sidaan ku suganahay runtii budgetkan oo lakabiyo oo afar jeer iyo shan jeer laga dhigo mooyaane laakiin dawladdu way indhir galiso wixii ta fiican magarad laakiin in reer hebel ba war kursiga maxaa noo siin weeyday kale waxaas way sharci noqdaa meeshan way noqotaan iyo dal adag weeyaan inay noqoto weeyaan dal aladna sida ku noqonaysoo kaliya taanu sidan u arko waxa weeye political tribalism waa inuu dhinto inuu sii xoogaysto maaha ya aan labada xisbina waxaan arkaa laban la xisbiyo naas nuujinaya oo sii xoojinaya
political tribalism wax kale aan ka shaqeynin cadaymoon dawa ka iska wada cad labaduba laba gudiyo reerood bay leeyeen ya labaduba waxay leeyeen youtuber iyo media dad intaas ka shaqeeya ya waxay siyaasadoodu waxay ku soo koobnaatay un reer hebel la isku dir ka kan la isku dir siyaasiyayaan dhaleeceynin reer hebel ka soo jeeda wax iska yimaaday ma wax foundation kaas wax iska yimaaday ma waa dadka wax lagu dhaariyo weeyaan waa wax lagu dhiirigeliyo weeyaan waa wax siyaasad ku saleysan weeyaan ya waxay aadin dadka lagu dhiirigeliyo inaad adigu ka soo horjeesatid ka deegaanka ka soo jeedaan waxba qabanin in adigu number 1 ka ahaatid qofka kulli maxad wax u qaban weeyid baa iska mid daayno qofka ku difaaco waxa weeye nin aan waxba u tarino dintiisa u fiican waxaasna ma garanaysaa bulshada marka jihaynaysid wax iska yimaada maaha waa inay policy-geedu jirtaa weeyaan sharcigeedu jirtaa weeyaan waxyaabaha insha Allah barqaan rajaynayo mustaqbalka inay hirgasho wax ka mid ah qurbo joogta ka shaqeeya inay Soomaaliland burburto ama youtuber iyo waxa ahaadaan ta in sharci laga soo saaro bay ahayd waxa weeye in asadkeedu asad kugu kale imkaan waxaan taageersanahay fikirka ah dadka Soomaaliya ma u shaqeeya ama dacid kale ama qurbo joog ah ama burbur ka shaqeynaya waa in asset kooga la confiscation lagu sameyn karaa waxa weeye asset kooga laga qaadi karo ya marka qofkii waa laba jeer buu ka fikirayaa ma garanaysa waxa soo dhana waxaad u baahan tahay dawlad runtii markii ugu horeysaba iyadu laftirkeegu da shaqeynaysa ay daacad ka tahay in dalkani shaqeeyo oo kulbo political crisis kulbo aan lagu jirin ay laftirkeedu bade kulmiyeeyo maxaa la wadani taad kama noqon karaan baa laftir koogi baa bad arintan qabiilka dantooda u arkaan arintan political tribalism dantooda u arkaan marka maxay qurba joog maraykan joogo oo leh reer hebel baan ahay Soomaalina ma buuniyay maxay uga soo jeetay inay iyagii baa ka shaqeynaya iyagii baa rabaa inay kursiga sida ku yeelan reer way dikatay mogo ku soo meen waan u sii saxan yaa muslimo marka waa intaas baa ku soo dhimir waay kale خير رسول الله خير خير دي الله وضل وكلاده